اسلام اقول عليها المرة بوجوتين ما عندني هو بس راي كوكا ان وحان وباهنا تلدينا نباهنا ما انت هو طلب بدن بري اذيك لا يستح كلي بوهات صودا في وحي ان سوك لي كومنتي ما فيرن ان aad baan u niyad jabanahay aad baan aadi u hooseeyaa energy-gayga ugu hooseeyaa marka waxaan ka yara baqay hal comment oo negative hadaan arko inuu dhulka la sii galaan ka baqay marka waa ignore gareeyay comment-yaasha oo dhan positive iyo negative wuxuu ahaadaba ma fiirin sababtoota markaa akrinayso comment-iga negative-ka ishaada ku dhacaya markuu ku dhacana adigu waa inaad akhri iska madaynaysa marka clipin hadda aan soo aan dhigi doono commentyaasha oo wada akrinaya wuxuu ahaada waan wada akrin doonaa dulaaraada sababta titaladiin ayaa loo baahanaa asalkayga hore markaan maqaayadaha ka shaqayn jiray dhib umaana arki jirin in aniga maqaayada qabli hadday gadaysay caadi ilay ahayd hadday doofaari wax lagu kariyana caadi bay ilay ahayd kulayt hadii aan aniga hadda waxaa jirtay marmar aan gacanteeda ku karin jiray balse anagoo markaa niyadeyda ay aad iyo aad u nacban tahay miseba danta ii geyn jirtay inaan aniga shaqada aan meesha ka shaqeeyo kulayt waxaan ogahay haddii aan maraykanka yurubaha joogtiin dad badan wax shirkado saas camal u shaqeeyo oo adiga dhibaatadas aysan ku ahayn sababta tahay danta u geysa marka shaqada hadda aan shaqada clipka ugu horeysa an itusay meeshaan ka shaqeeyo waa shaqo restaurant aniga kolleyta ma kelinayo cuntada laakiinse waxaan ahay cavalier ayaan ahay cuntada waan u geeyaa dadka marka khamriga iyo wixii la kariyo doofaarka iyo waxanba waan cuntada dadka iyo dalbada ayaan u geeyaa markay dhammaystaana lacagtaan ka qaada balse sidaan adigaan hadda anigaan aan usoo laabtay runtii way ila adag tahay inaan sumeeyo taayada inaan sumeeyo way ila adag tahay middeeda kale meesha waxaa ka shaqeeya wiil cadaan oo qurux badan oo asagana dadkii faraxsan ah horta markaan dhaho dadka faraxsan waxaa waaye dadka faraxsan they don't care wax ay dan ka leeyihiin ilaa lama laha waa nolosha waxaa waaye waxay tahay easy bay u tahay marka aniga sidaa hadda usoo laabtay ilaa haddana farxad ma arkay waa depressionkii waa igu sii badanayaa markaan dhahayo dadka faraxsan sidaas ayay macnaheeda tahay marka yarka meesha ka shaqeeyo cadaan waa wiil yaro qurux badan runtii qofka mku ku daneynayana wuxuu fiirinaya zibkaaga uu fiirinaya baalkaaga camal u tijaabinaya inuu arki karo mise uu misaabi karo intuu la leenyahay marka dhowr jeer waxaan arkaa isagoo fiirinaya xagga zibkayga fiirinaya ayaan arkay marka inuu daneynayaan gartay aad buu ila hadlaa ila sheekee igu sheekaa waxyaalahaas camal marka asalkaygii hore waxaan dhihi jiray niyo haddii aad soo laabato oo ilaahay barido ilaah jidka saxan tus aad dhahdo oona aad arko qof sidaa camal ah waxaan dhihi jiray ilaahay tan raali buu ka yahay tan raali buu ka yahay sababta tahay asagaa ilaahay qofkaas ku keena raali buu ka yahay laakiinse hadda maadaama wax walbaba aan su-aalayo ee wax walbaba question marka ii taagan tahay waxaan isweydiiyey meeshan hadda aan ka shaqeeyo waa meel ka yar baxsan magaalada hal masaajid kuma yaalo salaadii inay iga tagto waxaan galaya 10 oo subaxnimo 10 o'clock until 9 o'clock in between adiga waxay noqonaysaa inaan salaad tukan waayo duhur iyo casr aan tukan waayo maqribkii adigeedna iga tagto
مركب مال شركته حتى من الشيطان شيطان يا شقلن سي سهل اللي يو سهل يو كاني وهذا نقول له روح خصل وعلي يربا ماشي كان مس إلهي بارالي كاي هو إلهي بقول يعني اسكفر أحسن عاو وخوش هذا اسكفر لو بدأس سؤال يعني قال مدحي كعيار اسم مرقا رنتي هاي نقولي مدحي إيجي تشتا مسكحة إيجي كما بحيسو هاري عوين أيام تساقوا لكربو دا ومدكالي مدكالي attention كيغا أصل كيغا هو مكاش كنتري مسكحة إيجي فول أيوه هانتري attention بعدا نشين تري حاجة شغل لكن هذا مسكحة إيجي مجرق دا حاجة شغل بحي طهي إنا مربو أنا بحصنها قفت مقول لها الله هناك أنا فكرة يا عمل مركا مرة بين السويد لي وانا أنا يسكر لي أنا مشت له أي نخنة سام مركا تلاقينا أنا ويدنا بحياتها شقال مسكر عفا ذاك السنة يقول لي المساجد وقر والصلاة وكان مساجد مكوار وصدا مسوا اسك شقيستا لو داس تلا كي باديو ايان هدو لا يرا راعا ولا ديو ما سنتين لا وقت تبقى